wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland guddigan nabadeynta uu yimi cilifin ee golaha guurtida xubno ka tirsan golaha wakiilada ergooyin iyo mas'uuliyiin aad u tiro badan ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay wax garadka madax dhaqameedka iyo waayeelka labadii arda ee beeli uu ku dagaalamay deegaanada degmada cilifweyn kulankana waxaa goobjoog ahaa xidhayaasha labada beelood kala metelaya maayirka degmada ceergaabo gudoomiyaha beelaha biciide ururka haweenka nabadda damal ee gobolka sanaag mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed iyo wax garad aad u tiro badan ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha guurtida mas-uuliyiin maamulka gobolka sanaag madax dhaqameed xidhayaasha labada beelood taliyaha ciidamada birmadka wax garad iyo waayeel aad u tiro badan juulaanka qiyaas lagala dhigo qolo kufaankii juulaanku xarun weerka waxaa qaato qoob aan oqon khayr wuxuu yahay khashadii ilaahay qalbiga ugu qarsooray qoob intay qabiil caabudeen qaadir caasiyey waa qoob ninkii qaladka wada qiimo leeyahay waa qoob qasaalada waa qoob qasaalada wallaha qiimo la lahayd wax liicool iyo abaarba isleh nabad iyo caana isleh ilaahay waa inoo cadhoonayaa dhiiggii aan laynoo fasixinatayno ku tagfadlosaynu doonno ka yeelo aynu maxay ahay tali xagga ilaahay u noqonno wixii dhintay way dhinteen haddiiba ha loogu noqdo waxa dambe ha loo taliyo habashii iska sii daaya waxaan waa niyadda ilaahay waa qalbi jiray afkeennana waxaanu ku sheekeynaynaa waxba kama jiraan halkaa waxaa ku jiro ilaahay ogye war waxa halkaa ku jiro maka saara niyad ma idinka balaashahaada laa ilaaha ila allah maxamedu rasuulullah laa ilaaha ila allah maxamedu rasuulullah waxaan leenaa halkaa waxaa dadkaas u fadhiya oo loogu soo noqnoqonaya weli laydinkama quusan waa laydin rabaa idinka qudhina waxaa laydinka rabaa dee iimaan saadiqa iyo aqoon waayeel iyo samir iyo inaad bini aadanka dee ixtiraamtaan oo ilaahayna ka xushootaan bini aadankan ixtiraamta waxaa u sheegnaa maanta wixii ka dambe ayaan dib inoogu soo noqon nabadda iyo nabadgelyadana aan intii hore iskaga xidhno ilaahayna aan ummaddaa raxmaa iyo nasr khayr qaba dee u weydiin ilmaaryaalo nabadgelyada maanta wixii dhintayna aan ilaahay u barin cawl khayr qaba inuu ka siiyo waxa noola maanta aan u talin waxaan leeyahay arrintaa wax laga bedelo qalbigiina wax ka bedela dee haddayna arrimina weligiima sii cadaabnaataan ilaa hadda ifkiina ku cadaabnataan akhiraa way cadaabnaanaysaa dad walaalahaya oo ehelkaagiya oo isdilaya oo dhiig ku dhaadanayo oo dhulkii abaaroobay inaad ka maqnaato oo ka dhegalaabato ama qanacdo suuragalba waanay noqonay kaleediin ma jiro sadagiibaa dishee sadagiibaa dishee abtigiibaa dishee ibaadeerkiibaa dishee adeerkiibaa dishee ibaadsigiibaa dishee mabeen intii dhaqanka oo dhan ba bax suuqday dhaqankusaa maan jirin waxay ma jiraan hadal dhammaan baan jirin tirmi maan jirin islaamni maan jirin wixii odhan ba dhaqan baan jirin oo dhan waa baabeen halmasnaba qalanaa haddaynu rumaynayno oo saasi dhabina ka tahay oo maanta ay khatimkiita ilaaya ka dhigeen nin waliba ducayga duca badanaan soo joog wixii hubsita iyo wixii rabshada walayaala wixii aanu qaban karaynay waanu qabannay waanaanu dhaadhicinay oo iminka mandheere ayay ku jiraan waxa kaloonu isha ku haynaa qasoodayaasha kale ee dhallinyaro ah ee odayaala ee guubaabinaya dadka walaalaha ah ee mashaqadani dhex taallo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed oo isaguna munaasabaddani soo afmeeray waxa uu iftiimiyey muhiimadda nabadda isagoo carabka ku adkeeyey inaanay nabadda cidna u daba fadhiisanayn waxaanu yidhi danta labadiina reer ee halkan fadhiya ee ceerigaaba ka yimi xaqiiqadu waxa weeye nin waalan tolkiiba umiyarqee labada qolo in aa gacmaha ka qabata meeshii ay wax ka khaldayaan intaynu isku ognahayna waa inta gari laba nin kama wada qosliso gar baa halkaa lagu akhriyaya nin waliba gartiisu akhrisanaya idinkoo isku duuban labada qoloba waa la qarqarsiyay annakuna waanu idinla qarqarsiyayna waxaa la huba haddii maanta jaamac faarax iyo maxamuud nuur iyo maxamed xaaji ducaali ay joogaanna inaanay waxani dhacen waxaynu ognahay khasaare inuu inoogu filanin inu meesha jiro danta qura ee maanta halkan taalla waxa weeye labadeennaa ardaaya halkan fadhi qaarna halkaa fadhiyaan qaarna halkaa fadhiyaan in uy nabadi ka dhex dhacdo ayaa qof wal oo halkan fadhiya iyo qof kasta oo maanta reer somalilan oo nool danta qura ee ku jirta waa inta maxamuud cabdi barre star t v